بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وحن سلام يا دمان تاجر يا شعيس بكل مية نيل الشوغان با إيو سيدي قيمها بادن الله هيدا يوصوا قيب قلين حفلة دي دبال دقة السد هذا عشو حسب كل مية ولها آديات بانو سلام يا تاجر هذا بلارن يمجو يميسان كله يسد عدد وهاين شرطيبة أي مانتا سكب اللارن أقول صباحين أقول موتشيان إن يتعين يهين تاجر هذا حسب كل مية آديات بان مرة وادو ما هند غيا بعد الصحافة ده مانتا هالك كوسكنا والله أو ما هند غيا وربعين تايكا بحضو مع كراي إعلام هذا نوان ما هند غيا وها أكتهين مانتا هنا هيد مانتا ودني ولها ودنينا ودبوغ الله ابتاي حفلة دي هي دبال دي دي بنا بحيد ودبوغ الله ابتاي إساقا او كمر مرسو داي إنو خرشي كو بحلها او دي غيو دادوين هما تادا هاتش لأسان ونسيبونا كورتا دي مانتا حسوستان إن ودنگا داد ماتا هاتش لأسان وباهاني اي چوغان waxaan noo arki doona baluug ay wax siyaani dadka wax gaarsiyaan iyo waxay siyaan iyo waxay gaarsiyaan waynu arki wax sa hubaala in ay maanta tan u rusheegtay oo ay tahli kari waayeen inay ololihii doorashada sii wadaan wax badan bay ordeen calama la ordeen dhirta ku taxeen marba guri geeyeen dhiig baxeen waqti aan waqtigeediiba la gaadhin alaale wax uga kordhay ma jirto waxaynu ka faa'iideen waxa weeyaan inay maanta tahli kari waayaan ay xiiqeen rugcadaagii baa ka daba yimi waxaanu leenahay talaxumada jabka noocaas oo kale abay keenta waxaanu aada iyo aada ugu rajo weynahay inuu xisbiga kulmiye guul aan muran lahayn inuu kusoo bixi doono waxaan kaloo taabanaya guddoomiyaha xisbiga wadani khudbadii uu ka akhriyey maalintii dhoweyto boorama waxa weeyaan waa khudbad dareen badan iyo xanuun badan kicisay in dhowr meelood iyo dad badan ka hadlaana nuxurka ay lahayd ayaa kalifay iyadoo dad badan ay ka hadleen haddana waa ila noqon weyda aniga lafteedu inaan ka aamusnaado waxay muujinaysaa cunfiga iyo maxaan ku raahdaayay colaadda ku jirta xisbiga wadani bay muujinaysaa waxay muujinaysaa cadaalad darrada guddoomiyaha xisbiga wadani ayay muujinaysaa waxa uu taabtay wax dhinacyo badan saameynaya bay ahayd dhibaatadu dhinac walba ay ku dhacday sida ay ku timina si la garanaya ayay ahayd si cid gaari waday ma ahayn taariikhdeedana dib loo raaco la fara kuma qurux badnayn waa la dhintay xabaaluhuna meel walba waa ka qodan yihiin waa laga bogsaday waa laga walaaloobay haraa looga socday horumar baa laga gaadhay waacmishtari baa furmay dadkii waa ka soo kabteen fooqyaa la dhistay dadkan maanta jaamacadaha laga soo baxay in maanta dadka wixii la xasuusiyo oo maanta intooda badani waana ogo inuu ay gadaal ka dhasheen oo dadka maanta xoogga u ah waddanka ay yihiin in taariikh xun oo madow dib loogu celiyo aad iyo aad bay ayaan darro u tahay taas waxay ku tusaysaa in ajanda qarsooni inuu jiro annagu qarinay qarinay laakiin da hadda iyagaas sheegay waxaa ka mid ah waxyaabaha qarsoona ay wadaan halkan maalin dhoweyto waxa lagaga khudbaday in saldanadii badhaneed ay halka joogto iyadoo sidaynu ognahay suldaankii suldaan saciid cabdisalaan uu ku sugan yahay xaruntiisa ah hadaftimo oo weliba uu yahay suldaanka ugu badan ee xaruntiisa fadhiya aan kana tegin iyadoo dani ay ka kaxayso ma ahaane oo arrimo ka fursan waaye ay ka kaxayaan ma ahaane cidda laga hadlayaa waxa weeye waa cidaan ahayn waana cid uu wadani ku talagalay inuu saldanadaa ku dhex galo hadduu hoggaanka doorashada helo aad iyo aad baan uga xunnahay in dhaqancaynkaasa
deganaanshaha iyo arrimaha dhaqanka ee ummadda in si waadax ah macfal loogaga hadlo oo lagu muujiyo waxa laga damacsan yahay dadka deggan ee hoggaankooda dhaqan ogol. Waa muuqata iyagaa yidhi waana ajandayaasha ka mid tahay. Waxaa xisbiga wadani u wada dhaqan burburis. Waxa weeyaan kullukum mas'uul oo kullukum mas'uul can raciyati. Qof waliba waa mas'uul. Mas'uuliyadda kugu horreysana waa ta qoyskaaga. Haddii qoyskaaga lagu dhaafo, caruurtaada lagu dhaafo oo lagu wacyigeliyo inaanku aabihii xukumin, inantana hooyadeed xukumin, waalidku caruurtiisa xukumin, ilmuhu xor uu u yahay meeshuu doonayo, taladuu doonayo inuu goosto, xaraan weeyaan. Waa wixii layna ka nahayay. Diintuna ma ogola, dhaqankuna ma ogola. Dadka qofkii codka doonaya, dadku waayeel bay leeyihiin, hogaamay leeyihiin, madax dhaqameedyay leeyihiin, siyaasiyiin bay leeyihiin, ha u yimaadaan oo ha weydiistaan codka ay doonayaan. Diintu waxay tiraahdaa guryaha xagga dambaha kaga imanina ee xagga hore kaga kaalay. Ninka caruurtaada ku dabamaraya ee adiga ku iman waayey inuu kugula soo hagaago inuu codku weydiisto waxa weeyaan waa nin dhaqankii burburinaya, waa nin akhlaaqtii iyo asluubtii ummadeed burburinaya, waa tii akhlaaqdii iyo asluubtii diineed burburinaya. Arrinkaasuna arrin wanaagsan maaha. Dadweynahana waxaan uga digaynaa dadka waxaa wadaa way idinla joogaane dadka waa inaa caruurtiinana ka ceshataan una sheegtaan caruurtiina iyo guryihiina faraha idinka qaadaan. Hadday wax doonayaan cod idinka doonayaanna ha idin yimaadaan idinku ha idin weydiistaan. Waxa markaan soo gaadhay gobolka Sanaag waxaan la kulmay arrin cajiiba. Waxaan la kulmay rag waaweyn oo xisbiyada ka wakiila oo dadweyne dhaarinaya u yimi oo yidhi waanu taageerayna xisbiga wadani waanu taageerayna oo dadkii u yimi ee yidhi waanu idin taageerayna kitaab war soo baxay oo yidhi inay kaa dhabtaa kitaabkan gacanta saar. Haddaanu kuba aaminsanayn markaaga hore inaad taageeraysid ilaan dunida meel lakama dhicin qof xisbi intuu yimaado iyo ha taageeraana aniga layma dhaarin oo dacdina ma dhaarin meelay ka dhacdina dunida ma jirto. Maanta qofka kule kitaabkan gacanta saar inaad taageerayso ay kaa dhab tahay waa qofta marka horeba kaa shakisan. Marka waxaan qabaa ka dhaartayna inuu naftiisa unu dhaartay ka wax dhaarinayaana inaanu kalsooni ummadda halkaa joogta ee u timi tiri waanu idin taageerayna inay codsiso inaanu kalsooni ku qabin. Waxaan leeyahay dadkana ayaan dhaar lagu gubin wax waa tartan dadkuna way guura guureeyaan marba dhinac bay u dilaamaan. Qaar baa idin soo gala xaflada loo qabtaa, qaar baa noo yimaada xaflada loo qabtaa. Laakiin dadka yaan kitaab lagu gubine wixii idin yimaadana dee waxay idinla yimaadaan qaata yaa wixii kalena xeradooda ugu duceeyo intaa ku dhaafa. Laakiin waa dhaqamo aan aada u wanaagsanayn. Baayactun ma wanaagsana, qofka lama iibsan karo, qof iibihi ma jiro. Kaa aad dhaarisay haddaad lacag ku dhaarisay oo waxaad u dhaarinaysay ahayd lacagtaydaad qaadatida ii dhaaro naftiisun buu hayaa, cid kale kuuma hayo. Waayo dee naftiisu u dhaarta, cid kale uma dhaaran. Marka adiguna iimaanso hadduu far keliya kuula yimaado. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa bahda saxaafadda iyo taageerayaashii xisbiga kulmiya. Dee wax kale ma odhan, waa su-aal wanaagsan Caliyow. Waana mid meesha ku jirta. Murashaxu burco markii uu joogay anuu aragtideeda waxun ma odhan. Wuxuu yidhi nin walba daal maalin la soo baxo maalintabaad lahayd. Taasuna waa dood furan. Waxay u furantahay inuu la soo baxo ninku yidhaahdo taasaan lahaa oo taasaan lahaa oo taasaan lahaa. Laakiin cidna ma odhan waxaasaa samaysa waxaasaa samaysa waxaasaa samaysa. Marka haddii lagu yidhaahdo maalin la soo bax
حوارات قفصة مسوي هي عاد أدو كتر تمي سيا لجوي لا صباح أيات ترسانة سا أنا وحن قوينا أنا موسى وحن تاكل نفس السنة أنا عند كورة.